afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliland Faisal Xiis ayaa ka hadlay shil baabuur oo ka dhacay duweedka degmada Daarburu. Shilkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa gaarigaasi dhacay waxa lahayd shirkadda socdaalka ee Bixin Group. Waxaanu afhayeenka oo ka hadlay shilkaasi dhimashada iyo dhaawaca isugu jira uu sheegay inay dad ajaaniba iyo dad Soomaaliland darihiba ku jireen dadkaasi dhintay, halka kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliland oo faahfaahin ka bixinaya shilkaasi baabuur iyo waxa sababay ayaa waxa wari anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliska, waxaan tacsiid tiinaya in la u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii maanta ka dhacay halka Kodeere iyo Daarburu u dhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibus ah oo ay leedahay shirkadda laga bixin, waxaa ku dhintay 4 qof, 2 waa Bangladesh, 2 waa Soomaali Soomaalilandir, waxaa ku jiray darawalkii baabuurka waday. Shilkaa waxaa sababay darawalkii baabuurka waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood, 4 qof waa Bangladesh, 6 kalena waa Soomaalilandir. Markii shilkaas u dhacay, waxaa goobta markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku rugti uu ka sameeyey Daarburu ayaa markiiba usoo gudbitay oo goobtaa dambi ku dhacay timid. Taliyaha ciidanka booliisku rugtaasoo kaliya muu sameynina, wuxuu sameeyey rugo badan sida Xamaas, Kalabayd, halkaa looga dhexdari weyne rugahaasoo dhan buu sameeyey. Wuxuuna u sameeyey waxa weeye si looga hortago shilalkaasi inaan dhicin oo xawaaraha saaidka loo yareeyo. Marar badan buu itqaaday taliyaha ciidanka booliisku inaan mobilada lagu hadal, in xawaaraha saaidka la dhimo. Laakiin maanta warkii way dhaaftay, qofkii meel kasta rug baa laga sameeyey, ha ku tala galo in lagu qabanayo goobaha cayiman ee soo sheegay. Waxaan leenahay rakaabku hadday arkaan darawalka oo ku hadlaya mobil, waxaa laga codsanayaa inay u sheegaan rugaha ugu dhow ee ciidanka booliiska joogaan. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu farayaa in rugaha loo soo sheego inay markiiba baabuurka joojiyaan oo wax ka qabtaan. Kiiska baadhistiisu way socotaa, wixii ka soo baxaana dib baa ka soo sheegi doonaa baadhista ka hor dhacmayne. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuwu, Star TV, Hargeysa.